Baybuuxiye caafimaad ee gobolka Awdal waa astaanta Caafi International Hospital oo ku yaalla xaafadweynta Sheekh Makaahiil ee magaalada Boorama. Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey ayaa waxaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee isbitaalka Caafi International Hospital oo muddadii yareed uu jiray wax badan ka bedelay baahida dhanka caafimaad ee gobolka Awdal. Xafladda ballaadhan oo ahayd mid ka dhacday xarunta isbitaalkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Caafi, mulkiilayaasha isbitaalkaasi, dhakhaatiir iyo sidoo kale dadka sida tooska ugu xidhan isbitaalkaasi. 27-kii bishii 7-2015 ayaa ahayd waqtigii isbitaalka Caafi la furay, taasi oo waqtigaasi ahayd mid shacabka reer Boorama ay baahi weyn ay u qabeen in loo hirgeliyo isbitaal gaar loo leeyahay oo si weyn ugu adeega hooyada iyo dhallaanka. Ilaa hadda oo uu jiro isbitaalkaasi muddo 3 sano ayaa waxay adeeg caafimaad oo tayo leh ay gaarsiiyeen 9,593 bukaan. Hooyo Xasna Xaaji Saciid Boox oo ah madaxa shaqaalaha isbitaalka Caafi ayaa si weyn ugu dheeraatay shaqaalaha isbitaalkaas oo ka mara kacday sida ay bulshadooda ay ugu adeegaan. Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha Caafi International Hospital, warbixin yar oo kooban haddaan ka dhiibo waxa weeyaan, shaqaalaha Caafi International Hospital waa shaqaale aad iyo aad isugu kalsoon, waa shaqaale aad u dhiiran, waa shaqaale dhakhtarkooga iyo kiliinarkooga iyo waxooga dhan isku wada xidhan yihiin. Waxa weeyaan waa shaqaale marka alla marka loo baahdo iyagoona baahi meesha ahayna keenin, si toosa wax wada qabsada. Rooda Ibraahim Richaal oo ka mid ah mulkiilayaasha isbitaalka Caafi oo ka hadashay munaasabadii loogu dabaaldegayay sanad guureedii saddexaad ee aasaaska isbitaalkaasi ayaa sheegtay sababta ay u aasaaseen Caafi ay tahay sidii ay bulshada reer Awdal loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad oo hufan. Iyada oo ay u badan yihiin shaqaalaha maanta Caafi ka shaqeeyay dadkii ka soo qalinjabiyey ama wax ka soo bartay jaamacadda Camuud, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay nursing-ka, hadday tahay midwife-ka, hadday tahay laboratory-ga, pharmacy-ga, inta soo raacdayna waxa weeyaan in loo xulay oo kriteeriyadii caafimaad ee loo baahnaa buuxisay, experience fiicanna u leh waalidiin baa joogta, maxaa hula dadda ayar baa jooga. Taas waxay keenaysaa in qofku markuu aqoon buuxda u leeyahay waxaanu qabanayo, tayada waxqabadkiisuna ay kor u kacdo. Qaar ka mid ah haweenka sida tooska ugu xidhan Caafi International Hospital tan iyo intii dibadda loo taagay ayaa hoosta ka xariiqay inay adeeg caafimaad oo tayo leh iyo shaqaale tayo leh ay kala kulmeen isbitaalka Caafi muddadii ay ku xidhnaayeen. Wadarkaysiin bulshada maanta waxaa lagu hadalayay waa dhakhtarka kaliya maanta gobolka Awdal, waxaa lagu hadalayay waa Caafi International Hospital dhakhtar kale oo maanta maxaan ku dhahdaayay dee dhakhtarro ku soo dabixiga way jiraan, laakiin maanta horumar weyn ayay gaareen. Waxaan leeyahay congratulations, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idinku wado sidaad bulshada ugu shaqaysiin hadh iyo habeen, aydan u jiifsanaynin, aad bulshada u kaalmo gelinaysiin, Ilaahay idinkana jisaayigiina idinka siiyo. Ilaahay baba yidhi waman axyaaha fakaannama axya annaasu jamiica, marka Ilaahay idinkana khayr Allah idin siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku diro. Anigoo ah magi marka ugu horeysa aan ka imid Muqdisho, inuu ugu horreeyeen aan ku maray Caafi Hospital ee aada ii soo dhaweeyeen, iyagu gacan qabteen doktorka iyo nursing-kiisaba. Alxamdulillaah, sanadkii ugu horreeyay ee saal loo furay ilaa iyo maanta waxaan ku maray 3 ciyaale. Agaasimaha isbitaalka Caafi Dr. Saale Xaaji Xasan Maxamed oo halkaasi ugu dambeyntii kaalay ayaa si qoto dheer uga waramay marxaladii uu soo maray muddadii 3 sano isbitaalkaasi shaqaynayay, si cadna u sheegay inay badiba bulshada reer Awdal ay adeeg caafimaad oo heer sare ah ay gaarsiiyeen. Isbitaalkani maanta waxaan joognaa waa dilbaadegiisii, waa sanad guuriisii saddexaad, in badan in yaroo kooban buu furiyay isbitaalka, waa 3 sano, 3 sano wax badanna. Waxaan is leeyahay 3 sano hospitaalka furan yahay, wuxuu qabtay shaqo aanay qaban macnaha hospital 10 sano furo kale aanay qaban, waayo waxaad ka arkaysaa, waxaad garanaysaa macluumaadka meesha yaalla ama dadka bukaanada soo gaara hospitaalka qiyaasta ay fadhiyaan, qiyaastooda ayaad ka garanaysaa. Hospitaalkan haddaan sheego sida aan ku bilowday, markii horese aan ku bilowday waxay ahayd 6 sariirood qurata, 6 sariirood qurata, 6 sariirood waxaan ku talagalay qurata, 3 qof, 3 sariir inay dumar ku dhalan, 3 sariirna waxyaan qallo inaanu dhigno oo qolada ku bilowno. Shaqaalaha guud ahaan marka aan ku bilowno shaqada waxay ahayd 11 qof oo macalkiina isku jireen,
مدير كوبان كديب هسبتال كي سوين تاسي روك كوبان أد بو كوري واح سو كوري ببليش كي سو كوري مركا واح نوق أسبتينا نتنا قيبا كالكو دارنا إيم قويدهان هسبتال كو حويان واح يالا واح سيالة تاسي روت واح نكشق يالا واح تنشق علي واح هاد مربي واح تنشق علي مركا واح ويان بروك قرام كي مكا عصبين هسبتال كو هاينا واح ويان كو إنا هرتا أمبراس قاري أمبراس وكانو لكن تو أمبراس كنا يمانيو إنا بس سي بين أون ديكوريشي كوستار كوسمينو دبيتنا أنا برسينو هو يكستو ميرتشو تي أدي جيدا كوفن دون الشهادة دو هدول راه بالخصوص هذا تاسوا بلانك كويت سيكستبان تو هاتي جودهان دكتور كعافي أي هذا وحوك كومن يهي قيبته هو يدي دلانكا قيبته بوكان تيف كعرور تيدت كواوين لغو بحناني قيبته شيبارك قيبته قلين كقيبته فرمسية قيبته بوكان سعود قيبته دمر كأور كله لغو لا سعودية يقيبته كمبيتا كا اي وكرتيرتا مددو عافي انترناشنال هسبتالو تير أي وحاكو راشا إنك بدن لباكون يدحي صدن عرورا محمد حاسس معشد بره.